كولومبوس waxa lagu daahfuray hay'ad samafalo lagu magacaabo Siyaad Barre Foundation taas oo hadafkeedu daaran yahay arrimaha caafimaadka biyaha waxbarashada iyo u gargaarida dadka liita. Hay'adda ayaa hore inta aan la shaacin hawlo kaga soo fulisay Soomaaliya gaar ahaan gobolka Gedo. Xafladda furitaanka Siyaad Barre Foundation waxay ku soo aaday 22 Oktoobar oo ah xilligii eebaha u raxmade madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre oo dalka hoggaankiisa majaraha u qabtay taasoo sababtay in munaasabadii daahfurka foundationkani ay la kulanto xaflad kale oo ayadu ka turjumaysa ka sheekeynta taariikhda Maxamed Siyaad Barre deeqa Maxamed Siyaad oo hay'adani ah qofka aasaasay waxay ugu talagashay in aabaheed ay u sadaqayso waxqabadkeeda isla markaana ay ku xusto magaciisa hawlaha hay'adani ay fulinayso ayay sheegtay inaysan wax dhaqaale ka qaadanaynin taa bedelkeedana ay ayagu dhaqaale ku biirin doonaan si loo caawiyo dadka masaakiinta ee ku sugan gudaha Soomaaliya waxay ka shaqeyn doontaa goobo ay ka mid yihiin gobolada dalka Soomaaliya sida Jubaland Galmudug Koonfur Galbeed Muqdisho deeq xalano oo ah madaxa barnaamijyada ee hay'adda Siyaad Barre Foundation ayaa sheegay inay ugu talagaleen hay'addani inay ka shaqeyso arrimaha samafalka markala waxaan rabaa inaan ku celiyo caawa fantigan waxay ku saabsan tahay waa laba program oo dul saaran waa Siyaad Barre Foundation oo urur samafala oo ay maartay CEO iyo presidente ka tahay Dr. Deeq Maxamed Siyaad ururkan waxaa loo aasaasay inuu maarto waddankii wax ka qabto gaar ahaan dhallaanka iyo hooyooyinka iyo isbitaalada ka jira inuu maartay caawiyo marka ujeedada urka loo aasaasay saasay waxay yiraahdaan culimadu likulli maqaamin lahu maqaal boos kastaba kelmad ku haboon baa jirta waxaan rabaa inaan tilmaamo dhowr qodob oo ruuxa madaxweynaha looga baahan yahay oo aan isleahay madaxweyne Siyaad Barre uu ku sifaysnaa waxaa yidhaahdaan culimadu madaxweynaha muwaasifaadka looga baahan yahay waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo athiqa binnafs ruuxa markuu madaxweyne noqonayo naftiisa inuu ku kalsoon yahay waxa uu ahaa markaad aakhrido taariikhdiisa ama aad dhegaysato khudbadihiisa waxa uu ahaa nin naftiisa aad iyo aad ugu kalsoon. Qodobka labaad oo madaxweynaha ummadeed laga rabo waxa weeye atawaasul ama qudra tu tawaasul cala alaakhariin dadka aada hogaaminayso inaad xidhiir la leedahay. Waxa uu ahaa mujtamaca uu hogaaminayay nin xidhiir aad iyo aad u dheer oo u qoto dheer waxa weye la leh. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay tilmaameen in looga baahan yahay madaxweyne ummadeed at-taathiiru cala alaakhariin in ummadda waxa weeye taathiiriyo hadalkiisu ummadda uu hoggaanka u yahay inuu taathiiriyo taasna uu ku sifaysnaa waxaa ka mid ah madaxweyne ummadeed oo muwaasafaadka waxa weeye ugu cajiibsan ah inuu leeyahay qumuux iyo aragti dheer ama waxa la yidhaahdo bucdu nadar taasna uu ku sifaysnaa iyadana muwaasafaadkiisa ayay ka mid ahay waxaa ka mid ah waxyaabaha madaxweyne waxa weeye looga baahan yahay oo markaad fiiriso madaxweyne Siyaad Barre raximahullah uu ku sifaysnaa ashajaaca geesinimo waxa uu ahaa nin geesi ah oo ummadda waxa weeyahan u hogaaminayo tallaabada uu qaadahayo go'aankeeda leh isla markaana waxa weeye adkaysigeeda leh waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay marka ugu horeysa waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahad celiyo fikradda ka timid in la sameeyo foundation ku magacaaban Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre waxaynu ognahay dad experti ah oo raba inay ka hadlaan taariikhdii kacaankii joogay la shaqaynayo oo meesha fadhiya oo runtii aan rabaa inaan u daayo hadalka intiisa badan laakiin qofku markuu dhinto waxaa hadii jeer la sameeyaa ama caruurtiisu samaysaa ama bulshadiisu samaysaa in la sii wado wuxuu jeclaan jiray
محمد سياد بره وحو تاغيري تري انت تلعسان وحو تاغيري تري دمرك يا عرورتا وحو تاغيري تري مساكينتا وحو تاغيري تري مينورتي يددك اللغا حق درين يهي وحو آهانين او تاغن انو سموه امد سوماليه دور ليه تري سوماليه سينما ساحن قورك ولا انت سيدا درادة فونديشن كان وحن فيليا انو نقون دونا ميد رياغة وقت دار قاتا ummada soomaaliyeedna ay in badan oo maslahada garanayso ummadu ay taageerto foundation kan magaciisa loo baxshay siyaad barre foundation maxamed siyaad wax kale ka badan in lagu magacaabo bu ummada soomaaliyeed xaq u leeyahay hadii qofku hoggaan soo qabto ودلك أوصو شقيو وهب منحة أوصريو دلك ونغضو أسو وحفي عن قبطو قوانين تعالم كا المسلم يقال با لغود دغمو يمين الدين لهين با ننك دلك مركو دينتو وحي وقبطي وحكا منها لغوما قعابا محمد سياد وحي حقو ليهي شلتكو لسين لغوما قعابو محمد سياد وحو حقو ليهي تكدوه لسين لغو مقعابو محمد سياد وحو حقو ليهي إن لغو مقعابو أيضا بردو لسي بل سا عكسي جيدا أيضا أو سيد رقيسة أو أن صومالي نمارا كسو كيسة أن ليه كرن الله فكريو أيا مرح بدا وحا لغو مقعابا أيضا بردو لسين دكدائنا لسين ciladeena dhisin kan lagu magacaabana caybay ku tahay ka ku magacaabayna gaf bay ku tahay xaq darey ku tahay foundation badan baa la furi jiray laakiin kan wuxuu xisa gaar ah ku leeyahay qof wax soo qabtay oo dalka wax u soo qabtay baa lagu magacaabo Allah u raxmada horta Ilaahay inuu Allah u raxmada aamiin dhaha kulligeen jannada Allah karo waraabi aamiin dhaha انت اساسا وحوف لنا الهي جنه الفردوس هكو معصومه وهي وانغا نو قبطي بان كهدلينا انتنا نول يا انتي دمتين الله رحمه انتنا نول باون عاو هادلك اسكله وحو اها مدحوينه او وخ قبد بدنا مدحوينياشي سوماليا سومري مركه حقيقه لا هادلو وحونا اها مدحوينه جيسكا افريكا مدحوينياشي كجيره او سامين بدنا بو ama dalalka afrika waxa uu qabto ama soomaaliya waxa uu qabto ninka ugu saameyn badnaa buu waxa aan haday wax barasho tahay iyo haday caafimaad tahay iyo hadii ay dib u dajin abaarihi tahay iyo hadii ay wax walba tahay waxyaalaha laga hadlay iyo kuwa aan laga hadli karin oo ka sii far badan bo uu qabtay dalka ciidamadii dalku dhisay oo dal weyn oo xoog leh baa noqonay Soomaaliya dadka hadda aad arkayseen oo laga soo daynayay YouTube-ka ku keedsan oo arkayseen waxa la soo daayay waxaan wali la soo dayn ba ka badan dadku saas u noqon lahaa haddii hoggaan fiican helaa hadaba kuwa jooga saas ay noqonayaan haddii hoggaan fiican helaa waxaan ku kornay markii kacaan ku dhashay iyadoo dadku istilaan oo dhaqankii miyiga iyo toorayda iyo meel walba isku laayo waa wali dadku seen hadda uu yahay saraxayn from 1969 إلى 1975 Soomaaliya oo dhan dadka qofka qof dilay intay la akaayeen countable bay ahay 100 qof mi gaari dawladda kacaanka ahay ee maxan siyaar madaxda u ahaa amniga saasay u soo geeyeen amni saas u ahaa nin qori sita iyo nin baasooda sita iyo nin magaalo toor hila dhex mara midi ma jiri taas horta qabsaday qofkaan soo gaarin waxaad qabsataan oo kale determination ka ilaahayeen nimanka go'aanka qabsada iyo intii uu adeegaysayba bilaar hafleena yar buu hawdhal yar ah oo xidigla oo masalxiin isagoo dhiga go'aan oo nin yar ah baa waxaa looga dhigay bare sal galkacyo waa dry land galkacyo meel deegaan aad u qalalan weeyaan caqligiisu wuxuu siiyey himilada iyo himilatul caaliya yacni high hope baabuur kastoo meel cudur ciidaba dheer rogoba ciidaba gaalka cayo inuu dheeran rogo gaari kastoo uu qooyo socday ka dejiyo jeed cad ka soo qaado
إنه تونين قانا ساق الشدة، تما ساق الشدة، لبستك ساق الشدة، وصو شاكة وآخر عيال كين يركا يركي لحشر تدمر شري يهين، هير كاسة لقشرة، وحنرمنا سحل قاني إن أن كهرن ما أشر عيلس دبل لقون نقضه، سيان لقو بدلنا، كم بدلي كرنا لا أنتي، أنا سيبناك سيدا لقط يهين قبل كوا نقال لقص قرا، وحنود من وام مقالة ويا لوكال. وأنا أقول إن أنا إن كهلنا تاجروا يدعوا وحنا جرب استعجي أهل الكتاب ككلا هذا إني تابته سيدا كاثوليك ككلا وحنا جرب استعجي كريستيان أرثوذكس ككلا وحنا جرب استعجي كريستيان كليرجي ككلا مركب واسكو موقف بنا الله إنسان ولا سمين مركبنا فرصة ده إنه يشارس كأنه أدب في عيا وحنا مرقاتي ككعيا سومالي أودن إني نتاجرين كامبين كان وأنا سومالي دون وادد قبة أو تاسين كامر خاتي كعيا وأنا كم عسنتين فرصة قليلة نهرت على early voting هو بلاودي وحو فرية هاي Monday to Friday لبده ويجو صوص على السيدة الصبح نبي إلى عشان تقلب نمو ترجمانة شو جا قف كستا وينو سحل قام سابته وحاب صور تقلب قف كدو شرعي هايستو وسن عذين إني بدم بكتها وايد قومولو بفرق اللواي مركا مدن يا المروي حاول عرسبان هرت على أنكفى إنسان وفسد أن هرت على إلى مركز عنتين لحد فوني سقال بقول لحدن كي إلى سقاشن يكودي ينقرن كوشقين هي ويا البانة مركوا قرن كريسان إنه ده هداية شجع ده ده واسك قرن كريسان مركز مركوا حوية أنت بدن الرماية تبدأ أنا ها وزارة الرماية تبدأ جالسيات الله أن حريست جالسيات وحنا هادت كي لسه شقي يصير التاسكة وأنت هسه مراد أدون كلام مري وفود ومحي صار كي أدون تطبعات نضل ويران لتجي أما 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 وقايب قرا شرر كعانك وقايب قرا يدورد دورد الصومالية مركب وحقبت كي كعانك والله شقي دولة دي كورين هذا ولا سو شقي وحياه بضن عن عقل الجلين يعني حتى للشيجين شد كسكحرة الصومالية دل لقصوا باللعبه كسمايو أريا إلى محل غاردفوي إلى رئيس عصير دولتك عن كارستي كلية ما مقالوينكي أيال كل الحية تتكاس يا رسالة من كل يرا Chinese the Chinese government and the Chinese people why how the same شلون ما ناسين وحول the same هاي دلالكي وحن كم بدهين قرمة مدوبي ولودي ده يجا تايوان بلغريه وغرب بلغريه دلالكي لواتني أفرض الله أضغ على China إن دبلو سعودية الرضا United Nations عبين مضور أبال مرم بين نوسين مركا أبال سو مردو حي ترى استاجر سبي لبقع معتبر كويشان تحدا واحد لقادة مركا يتيري سابده يهدي مدك تسوي تاجنت هاي تهرب كويسين مهما خلو ترى هذا بعجر تستع عنن كيلا هذا بدك كجتشوه ما يستعجو سو ماليا أنا بقولي جي مارك علن كصومالي بلوغ أنا أمريكا يبوريسي
هذانا ينتينا عوالك فردا هذيل إذا هذا سومالي نمو أم بالله جعل هذا عندل ككلينا هاي أم بودني نمذا حنو ملين يا إني داني قلت ترتم كريم في سوماليا ديجو سكويا لا سوماليا وهاي كسرعان لا ذي وين نجا وغرب جوت ونمن كعروت ودي هل كان كياني نفس جاي نكجل يندد كدول كي شوفي مساكين تين نكجل نمذنا يدقالك يا قحة يا دبعت ذا نكجل نمذنا هل كان بين نكجت مذنا نكجت بتمي عروت ين هل كان شوفت واحد ما ينيا وعقوبة ذا نكجل يندد كين هل كشوفه runtii waxa rabay walaalkay I think Abdulqadir baa umaleenaya ilaahay barakeeyodaygi markii hore hadlay runtii sida qeyra la u hadlay runtii dad badan meesha fadhiyay runtii I think emotional bay noqdeen sida u taabanayay yaani taariikhdi iyo runtii dadka wali wadankan anagu deesa u badanahay waxa umaleenaya dhalinyaro badan baa wadla wixii qixii ka dib dhashay runtii wax badan korba ka maqalnay kaan iyo runtii iyo dawlad isneyd iyo waxaan kor ka maqalnay waaye runtii laakiin waxaan ogeyn ma aha laakiin runtii adeer Abdulqadir Ilaahay barakeeyo si fiican buu runtii taabtay qof kasto runtii I think waqtigaana qof weyn ahaa mise waxbarasho ku soo gaaray u dareemi kara runtii yani hooyadeed dhowr jeer bay ku soo qaaday runtii iskoolka dugsiga hoose markii aaday jirtay runtii in caruurta irbad baa la siin jiray talaal ah runtii waxa la siin jiray daryeel badan runtii wax badan baa jira runtii qofka duu life u arko buu ka qiiroon karaa laakiin annagu korba ka maqnay runtii waxaan ka ognaabay yaraatay ma jirto marka waa wax aad iyo aad loogu farxo horta foundation kan walaashay deeqa siyaadada kugu barakee runtii waa waxaan kugu taageerayno runtii sababta ay ku tahay wax kale ma runtii generationada cusub dhalinyarada runtii inay arkaan wax qabadkii dhaqaale badan la galiyay foundation ka insha Allah garabno kugu nahay sababta ay ku tahay tusaale noqonaysa dadku inay ogaadaan ilaahay una xariiste jaalla siyaad barana inay noqoto sadaqadul jariyah taasna runtii waa mid muhiim ah waxaan u maleynayaa ما بس أنا وين أكفى إذا الله كسرنا لا أن حريص رنتي قف تاريخ الصومالي كم بوين نشرين رنتي إنه السجنة لا أن حريص تهلو جنا نكورابيو إنه يصير جارية تنو نقطة رنتي سيد أقدر واجي دور قفنا كده واجي بلا تاي أو نشين عمر هو اللي بلعبه يهيد لكن قدر الله يمن تعب لونه وخير السجنة مركي شر أنت لا قصق قلو وحي عربتي قف كهري وشجو مركي قف أدي اللي بسوق جارو وال إيه نحيا لي رهذا هذا أنا وأنا لا نحيا دب أقومن قنينة إن مستر الحمد لله تاريخ ديارنا ونجا قاتي لكن وحبك تجي وحبك تجي عن قدرة يا حرك قويسك حرك قويسك ومعركتي إن معلوم بليه أنا
وليبا عبياشا ويلش دلن كبدهود وانا كان كميت هاي وحواي حير كقويسك آدبو اوهي ليهي دو مركا عرورتا هو يوينكا مركا حير كقويسك وقدر عوا وحا ماركتي ان لغتكي واي وعوده هينا وحان كلاو ماركتي انا كددكي واغاس استودنتي هايان ها داد والسكشيغا عوا مركا وانا كفرح سنان هاي سببتو عوحا انا كسو عرقني داد بدنو دلنيراه وعن سو عرقين باجره marka waxaan kala rabaa inaan ku daro oo ayuud markay ku shiraayeen Muqdisho Soomaaliya wali student yaan aha wa qararayay maalintaas waxaan ka imid gardis oo waxa loo maaragtay gardiski 21 October loo baxay oo gardis aan ka imid laakiin waxaan si diyaarsaday hada xeel salaas ninka keenay Soomaaliya oo waligaa xeel salaas ah maqli jiray anigoo yare ninka Soomaaliya keenay oo maxaan ku iraahdaa in waxaan bariyay dadkii inaan dhaho xeel salaas oo nool specifically waxa loo qabtay shirkan ama xafladan waa Siyaad Barre Foundation marka waxa weeye anigu bal wax yar baan ka hadlayaa dadka Soomaaliya waxa ka jira wax la dhaw barakac barakac waa dadka wadanka gudhiisa ku barakacay oo wadan gobol degmooyinki iyo baadi dadkii xoolaha raacan jiray ama ha ahaadeen ama dad qabiilki ciyay oo ka soo kacay meelahoodii oo magaalooyinki anigu waligaa meel aan xamar ahayn ma arag nooshaydi haddana kismaayaan hadda ka shaqeeya airport ka xamar markaan ka dago I feel happy. Kismaayo markaan ka dago is normal because that's where I come from. Runtii. I'm not from Kismaayo. Runta markii laga hadlay. Anigu raaxo mar baanahay meeshaan wax ku bartay oo ku soo koray waa halkaas. Dadkii markay isaga ahaa yaa inta laga soo barakiciyay goboladii iyo tuulooyinkii ay deganaayeen yaa qabiil loogu soo barakiciyay. Dadkii markay Kismaayo imaadaan ama xamar ba ay tagaan ama deg gobol kale ay tagaan meel ay joogan ma haystaan so the one thing i that cast tag ay tagayaan waa inay cooshado aasaastaan oo barakacay noqdaan sababtoo ah deekanada fort inay guri rente kareystaan waxa weeye marka dadkaas barakaca ah weeye dadka maanta u baahan Siyaad Barre Foundation iyo local NGO-yadu inay caawiyaan dadkaas weeye internetan meesha fadhida hadii maanta $20 ama $10 aan isku darno dadkaas ayay wax u noqonaysa dadkaas ayaa waxa la rabaa in xoog la saaro sababtoo ah hadee diiniyana waa dad masaakiin oo sadaqada ku baxdo qof ahaana dad ahaana waa ummadeen deeqo jazakallahu khayran jidka rasuulka raacday sallallahu alayhi wa sallam waxa kamid tahay waxa uu qabano saabaha rahmatullahi alayhi sadaqa jariya way biidhnillahi ta'ala wa jarisa biidhnillahi ta'ala aniga waxaan ka wakiilahay oo isoo diray odayaashii reer Banaadir ee dhan oo Columbus ku nool waxay yiraahdeen marka meeshaas tagto waxaan rabnaa inaa u duceyso Maxamed Siyaad Barre kulli waa ku khatimi doona saaxibkay xamdulle waana qabsatay caawo kowde marka waxaan rabaa sheekadii dhanba adaa wareegsatay wax yar aan rabaa inaan ku daro waxa tir adiga in waxaan rabaa ya tir magacyo jididka looga sameeyo aniga waxaan rabaa Soomaaliyo dhan in magaciisa la geeriyo talabaad daahir shiro wuxuu yiri maxamed siyaad barre xaq uu inagu leeyahay xaq ma nagu leeyahay xuquuq uu nagu leeyahay barakallahu fiikum waxaan rabaa kulli waqtiga waa iska gaaban yahay
إلهي وحوله سبحانه وتعالى وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان اسكو غرغارة سما فالك وغرغارة سما فالوا وحان أحبتي في الله والله جابك وحقلية هل ديبا وح وحان وحقارة محمسيات بركب ظنو نجي استاهلا أنيقا أمباشتورك وحيكا دواجس تشاينا مركي صومالي اعترافيسي أنيقا فإذا كقرانا كوشيغا يا مستر أمباشدر مركز كبعد عن اعتراف إن تشاينيز كتكذ النصو ديرن سدح يطبعن تكذ أنا كمذا أها تشاينا أدني وحنك غيب قال الصومالي تيبل تنس واجس دقنا والله كل ما إله نحريس الجنة هسي أفيزيون وكل كلني محفل إنسان إنه نيري سفي عن عيار مو نيري وطني نمدي إنسان إني جش كنا والله من إلا وقبر يكجرا وحن نيري وح أوجات أمباشة طارا صومالي أتي وهبين تاريخية مرك كوباد وحي تاريخي كتاعي وكوي لاتنكي أكتوبر ومالين أنا من سنة هاي قف صوماليا وأنا قوني نسنشرين مرك اللباد وحي مهي متها أنا وكل يرق بدن وعن وياها وحي أبدا نسكوها السنة نواب الشيران فرسموين بدنة أريق مرك عن مغلو بريسامات وان ويديا ذاتك محال قوضا بريسامات كان مغشان wa 1969 to 1991 macnaheedu marka maxay tahay barisamaad wa xilligi Soomaaliya haday horumar noqon lahayd iyo hadii ay magac noqon lahayd ba dunida meeshii ugu sareysay ka gaadhay dalku sidiisa ba horumarkiisa waxyaabaha lagu qiyaaso waxa kamida number 1 wa waxbarashada wa caafimaadka wa kaabayaasha dhaqaalaha iyo cududa military Soomaali intuba waxaan markaati ka nahay inay meeshii ugu sareysay ka gaadhay waxbarashada aan tusaale u soo qaato ololaha horumarinta reer miyiga oo aaminsanahay dad badan oo halkan fadhiyana Soomaaliga sida loo qoro lagu baray iyo kuwa ayaga dhalayba labadaba waxaanu sidoo kale markaati ka nahay in Soomaaliya ay gooni u ahayd wadamadii dariska marka loo eegay Afrikaanka kalaba waxbarasho free ah ilaahay jaamacadeed ee foundation kan ariga taariikh yar baraba inaan ka sheekeyo igraal lehada wax yar baraba inaan ka sheekeyo aniga horta markaan wareekan imad 2000 kan imad aniga oo aan waligaa siyaad baruux u dhalay arag inay mareekan joogan aan ogeyn columbus inay joogan aan ogeyn yaan si accidentally ula shaqeeyay ilma siyaad bar ayaan la daaqi ba kamid aha xaqiiqda markaan la shaqeeyay waxyaabo aad ka cajibay waxay ahayd ayagaani ayagii ma ogeyn waxa aad ka cajibay waxay ahayd macnaha level of professionalism ka dadkaas ay macnaha oga sareeyeen levelka Soomaalida waan shaqaysta waan imaada maanki bay jeega halkaas u yeela Soomaalida waa shortcut miran way waa curve miran way straight maaha qof Soomaali markaa la shaqaysa ugu yeelo baridam imaw ama mid ku yiraa xoog halag isii hormari Soomaalida waa curve miran way laakiin waxyaabaha aan oga helay waxa kamid aha wax curve lina kuma arkin wax shortcut lina kuma arkin straight dad bay haayeen waxaa dhacday marka 8 bilood marka la shaqeeyay waxaan ogaaday in ilmo maxamsiyadiin maanikaasa walaal rag badan aad jeegur waa u sheegay waa marqaati maanikaasa waxaan dhaar ku maray inuu san maxamsa ilmo is xaraan ku korin waa halal qoodato halal buu ku koriyay ayaga in ka muuqataa insha Allah taala nin walbo anaga naga mid ah inaan dalkeen wax uqbaan waan rabnaa laakiin waxaan u baahanahay qof aan aaminaan u baahan wax ee caruurta waxa la dhahaa 400 kiiba ayaa iskuul tagta lixdan banaanka taageeyeen qarkood wadooyinku ku dayacay yihiin markaas ay keenayeen baartii dad kale iyo bixiisi waxa dhacday oo u jeedaan ogtihiin in hal kun qof ama intaas oo kamid ay hal mar burburayso oo la dilayo oo hal meel lagu dilayo marka dhibaatada marka wadanka haysata aad bay u tiro badan tahay marka waxaan aaminsanahay foundation kani inuu ku soo hagaagay xilliga loo baahnaa oo Soomaali u baahnay waana filayaa inuu wax badan qaban doono saas awgeedna waxaan rajaynaynaa dadkeena inay si fiican oo maaragtay akal har lahayn oo deeqsinimo oo waxtarnimo oo wax garadnimo ay wax ugu taraan oo foundation laga dhigo foundation lagu soo neelayo himiladii Allah u naxariisay maxamed siyaad bare ee ahay dadka loo adeego foundation lagu soo noolayo in dadka Soomaaliyeed noqdo soo in maaragtay loo adeego foundation dhibaatooyinka aan sheegayay ee bulsho iyo dhaqaale ee dhinac kasta saameynaya ee loogu adeego
foundation aruurta Soomaaliyeed ee banaanka daadsan lagu aruurin karo loo sameyn karo xarumo xarumo maartay kuwa agoonta lagu xanaaneeyo kuwa maartay barakacay lagu xanaaneeyo waxa looga qabto waxaad ogtihiin Soomaaliya inay ka mid tahay dalalka ugu hooseeya marka la fiiriyo ee dhinaca hooyooyinka oo loo dhinto maartay hooyooyinku isku dhintaan istaalaan awgeed marka sidaas awgeed waxaan aaminsanahay inay wax badan soo korin doono in laga shaqeeyo hay'adan Siyaad Barre Foundation waana garab taagan waxaan jeclaan lahaa terminology dadku ay isticmaalaan oo jeclaan lahaa inaan ka saxo afgambi bay dhahaan afgambi ma ku iman maxamed Siyaad Barre madaxweynaha markii la dilay Allahu naxariis 17kii October 1969kii sharci iyo xeer baa jiray wadanka la maro hadii madaxweynaha la dilo shirar waxaa dhacay xeer shajab ah oo looga daran processkii laga leexinayo lix bari haduu qaatay taliyaha ciidanka mas'uuliyad baa ka saaran badbaadada wadanka afgambi muuse sameeyay wadankii ayuu badbaadiyay afgambi waxaa lagu sameeyaa madaxweyne wadanku madaxweyne ma lahayn sidaa daraaddeed afgambi ma dhicin horta taas waa in taariikhda laga saxaa waxa kale oo jirta maaragtay anigu qorshay wuxuu ahaa waxaan soo research gareynayay fiirkayga ahayd leaderska quality leadershipka oo maxamed Siyaad Barre ahaa laakiin buug badan baa weyn baa watay because tiraday ka badan yihiin marka laakiin mid ka mid ah waxay ahayd oo aan jeclahay hadda inaan la wadaago John Maxwell ah ninka leadershipka looga dambeeyay wuxuu yiri daqiiqada imtixaanku waxay qeexdaa qofka dadnimadiisa sidoo kale Winston Churchill wuxuu yiri maalinta ay dhibo sabaan kasta waxaa jira buu yiri waqti loo baahdo hoggaamiye hoggaamiyuhu waqtigaas wuxuu yiri isma qarin karo wuu ku qasban yahay inuu banaanka yimaado 12kii October saacaddaas bay ahayd maxamed Siyaad Barre wuu ku qasbanaa inuu ka jawaabo maadaama wadanku hoggaamiye la'aan ahaa waxa ku xigana aan laga warqabinayn horta walaalkay aan la kaftame deeq Soomaalida xukuma maamada waxaa la yiri hadii lagu sheego waa la sheelaa hadaan lagu sheegina waa la sheegaa marka I want to get too involved with the policy but deeq iyo intii halkan joogtaba waxaan doonayaa inaan idin hoos geliyo daarama Kennedy for district Ohio district 3 haddii la yiraahdo coming up next year caawa waxa laga sheekeeyay barisamaadkii kacaankii barkaysnaa waayihii wacnaa the golden era as they call it unfortunately kama mid ahayn dadkii ku soo garaadsaday ama ku soo indha kala qaaday kacaankii waxaan ku soo garaadsaday xilli la qaxiyay xilli civil war ahayd arrimaha markaan dalka ka baxaynay ama xamar aan ka baxaynay aniga to me was fun to be honest with you fun bay ahayd sababtay fun kaygu ahayna weligii dalka maan ka bixin I thought it was a vacation and on vacation ahayno ayaan u haystay oo hadda halkaan ba carurta ba aratay markii iskuulada la xirayo kale ama iskuulada when snow is oo kale markaadan subaxii iskuul aadayn oo aad ogtahay barf inuu dhaco yaani carurtu ku farxaan the fact that you're not going to school marka saas oo kale ayay ma fahamsanin Nairobi baan tagay anigoo waqti dheer Soomaaliya area iyo East Africa ka soo maqnaa. Waxaan Nairobi kula kulmay gabar yar oo Soomaali ah oo maybe 16 iyo meelahaas jirta. Waxa la igu keenay inay caawiso oo shaqooyinka guriga ila qabato ayaduna ay lacag ku qaadato. Dabcan qoys yar oo Soomaaliyeed ayay ka dhalatay intaas inay qaadato. Maalin maalmaha kamid waxaan isla fiirsanaynay program YouTube-ka ka yimid oo television-ka lagu download gareeyay. Programkaas wuxuu ka hadlayay xanaanada xoolaha. xilligii dawladdi maxamed siyaad barre madaxweynaha ka ah barnaamijka xanaanada xoolaha waxaan u maleynayaa wixii bini'aadamku ka faa'iiday hoggaamintaas ayaa caawin la sheegay wixii xooluhu ka faa'iideen lama sheegin marka barnaamijkii gabadha yartahayd aad bay u fiirsatay aad bay u daneynaysay aad bay ula yaabtay waxay ahayd barnaamijkaas barnaamij horumarineed oo dhanka xanaanada xoolaha ah oo la furay October bisha October waxaa la furi jiray mashaariic wixii qabsomay na waa laga hadli jiray waxay ahayd bisha isla xisaabtan dabcan markii kacaanku bishaas uu yimid marka sanadka halkaas ku jangoona marka the end of the year ayay u ahayd dawladda
marka barnaamijkaas jaalsiyad ba furay gabadha yartaa inay jaalsiyad taqaan ma maleeyeen marka meeshii baan iska fadhinay aniga naftayga waa iska fiirsanay xasuus way celinaysaa laakiin gabadhaana aadka u yar oo aan waxan ba arag oonan aqoon nagama dhaxeyn sheekadaas qof kale nay lama joogin markaas ayada gabadhii way la yaabtay aad markay u yaabtay waxay tiri dadkan aragay tiri Soomaali saani soomart dadna looday u qabeynayeen tiri barnaamijku wuxuu aha xanaanada xoolaha looda way qabeysanay biye inta ka galay xagee kaga baxay ruutina ku socdaan meel ay ka soo baxay loodana galis kan kala galis xagee ka baxaysa way aragtay gabadha in loola dan leeyahay looda in lagu lagu dhaqo oo looda lagu caafimaadkeeda si loogu ilaaliyo way garat barnaamijka sharxay waxay tiri ilaahay ajiray tiri dadna saa arkay dadka u galaayeen dadna looda u qabeen jireen marka waxaan ilaahay ka bariyaa waxaan ka fakaray gabadha ayay markay 16 sano jirtay aan waxaan joogay waqtiga looda loo qabeen jiray waxaan ilaahay ka bariyay in arruurta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay helaan ama ilaahay la gaarsiiyo anaguna aan aragno nidaam dadku wuxuu rabo helo iyo wixii wanaagsan looda iyo ariga geelana loo qabeeyo foundation kan horta waa non governmental sidii loo sheegay waa foundation loogu talagalay in uu shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto Soomaaliya kaliya maahan Soomaaliya kaliya maaha in Columbus ba ku jirta everywhere meeshi inta aan ka gaari karno oo isleedanahay qof u baahan Soomaaliya oo u baahan macaawimo uu joogo ayaan isku dayeynaa inaan ka shaqeyno insha Allah hadii Allah idmo waxaan tagay Soomaaliya hadda sanad baan ku soo maqnaa ma tagin meelo kale Muqdisho kaliyan hadda ku ekaa markaan laakiin waxaan ka soo shaqeeyay oo Siyaad Barre Foundation ka soo shaqeeyay dhowr magaalo oo ka mid ah gobolka Gedo wali meel kale ma aan gaarin laakiin waan ka shaqeyn doonaa gobollo badan oo ay ka mid yihiin Galmudug maxaan ku raadaa Jubaland South West iyo Muqdisho Banaadir liiska inta noogu jirtay ka mid tahay balad xawaan ka soo shaqeynay waxaan kale ka soo shaqeynay baar dheerana waan tagnay garbahaareena laba goor baan ka soo shaqeynay waa group ka kooban dhakhaatiir adigu 6-7 dhakhtar oo ah caafimaadka waxa weeye qaliinka isugu jira caruurta haweenka respiratory neefsiga waxa la xiriiro dhan waxa weeye runtii marka lagaaga sheekeeyo waxay kugu tahay hadal laakiin markaad dhex tagto oo ag taagan tahay qof sakaraad haya wiil yar oo masqaniinay oo u baahan antivenom yar inta lagu duro inuu fiicnaado baad waxaad arkaysaa korkiyo dhan dhacdhacay suntii daraadeed maska suntiisii korkiyo dhan baa dhacay lafihii baa soo haray wuuna nool yahay ma dhimanin taasaan soo aragnay waxaan soo arkay gabar yar oo la yiri waa la gudahayaa oo la jarjaray oo dhiig baxday markii la xisaa la fiiriyey dhiiggeeda intuu yahay HP geeda waxay ahayd 2 Mareykan 2 waa qof dhintay oo kale 2 markay taa emergency weeye haddana saas ay tahay way socotay waxay noqotay in lagu shubo intaas oo litir oo dhiig waxaan soo aragnay dad badan oo tiro badan oo burooyinka dhuunta ay ku yaalaan goyrarka la dhaho baa ku yaala dadkaas badan dad badan waxay ka yimaadeen ceelcadda meeshaas waxaa weeye magaalada inkaas ma lahan iron kuma jiro maxaan ku raahdaa biyaha marka dadku sababtaasay buradaas u yeelatay macna boqolaal baan ka hadlaynaa marka waxaa weeye runtii waxyaabahan soo arkay kaliya kuma koobna caafimaadka waxbarashada waa ka mid waxyaabaha aan rabno inaan wax ka qabanno waxaa kaloo ka mid ah haweenka waxaa weeye isbitaalada horeyna waxaanu dhisnay isbitaalka ee Jaalsiyada ku yaala magaalada Garbahaaray oo runtii ah isbitaal weyn oo regional ah laakiin waxaa weeye markii aadan tabarteeda hayn waa isbitaal waxa wadi kara
أما هيئات باوذي كرتا أما الدولات باوذي كرتا صدح قف وشخصي موذي كران إن هيئات باللو ديبي تروكير لدهو وآيرش وحيكو قاتان قبل كذلك لي وحيكو قاتان 2.5 مليون يوحكا بدن ماشي أصدق وبدت بقولكم حتى ما جرتان إسلاي يعني انت كلا الله يعلم ماشي قادي